siyaasadda dadka haddaan laga heshiinin way adag tahay howl kale oo kastoo maamul in la qabto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ku dhashay degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan dabayaaqadii lixdamaadkii. Isla Buuloburde ayuu kaga baxay dugsiga hoose, dhexe iyo sare ka hor inta aanu ku biirin Jaamacadda Caalamiga ee Afrika ee waddanka Suudaan, halkaas oo uu ku qaatay shahaadada sharciga. National University of Malaysia ayuu sidoo kale ka dhammaystay shahaadada labaad ee jaamacadda oo uu ka diyaariyey Law Comparative Federalism. Wuxuu koorsooyin la xiriira qorshaynta, hoggaanka, maamulka, xallinta khilaafaadka, dhismaha nabadda iyo xiriirka istaraatiijiyaadka uu ku sameeyey macadka hoggaanka iyo maamulka ee London. Ka hor inta aanu siyaasadda ku biirin, Cabdiraxmaan waxa uu madax ka noqday Hay-atul Culya oo uu kaga shaqeeyey arrimaha samafalka, isagoo intaa kadibna u dhaqaaqay arrimaha siyaasadda. Waxa uuna ka mid ahaa asaasayaashii Somali Concern Group iyo Somali Diaspora Conference. Waxa uu madax ka soo noqday xarunta saddexaad ee Islaamiga ah ee ugu weyn dalka Ingiriiska ee North London Islamic Center. Waxa uu soo ahaa tiftiraha mareegta Goobjoog iyo majaladda Hiiraal, isagoo 10 sano ee lasoo dhaafay xubin joogto ah ka ahaa xarunta daraasaadka xiriirka dawliga ah ee Chatham House. Waxyaabaha taariikhda galay ee Cabdiraxmaan lagu xusuusto waxaa ka mid ah gacantii uu ka geystay shirkii dib u heshiisiinta ee dowladdii kumeelgaarka ahayd iyo isbahaysiga dib u xoreynta Soomaaliya ee ka dhacay dalka Jabuuti sannadii 2009, isagoo madax u ahaa wafdigii isbahaysiga wadahadallada u qaabilsanaa, halkaas oo lagu dhisay dowlad midnimo qaran. Kunkii tallaabo waxaa la yidhahdaa waxay ka bilaabataa midda ugu horreysa. Waxaan rajaynayaa tii ugu horreysa jidkeedii inaan saarannahay, kunkana aan ku tegi doono. Dadka Soomaaliyeed aad ayay u daaleen, aad ayay u dhibtoodeen, gaar ahaan 2 sano ugu dambeysay. Intaan ka badan dhib ma qaadi karaan. Marka waxaan rajaynaynaa taas inay keeni doonto in ummadda Soomaaliyeed ay gacmaha isqabsato, dal madax bannaan iyo dad walaalo ah iyo dal midan aan heli doono hadduu Ilaahay raado. Baarlamaanka Soomaaliya ayuu xubin ka noqday isla sannadaas. Waxaa dowladdii la dhisay uu ka noqday wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah. Intii uu xilkaasi hayay ayuu gacan weyn ku lahaa guulo diblomaasiyadeed oo Soomaaliya u soo hoyday, isagoo markii ugu horreysay muddo 20 sano ah shirgudoomiye ka noqday shirkii wasiirada arrimaha dibadda Jaamacadda Carabta ee ka dhacay dalka Masar. Cabdiraxmaan waxa uu madax u noqday guddi Jaamacadda Carabta ee u saartay xallinta khilaaf ka dhex jiray waddamada Suuriya iyo Ciraaq, isagoo hoggaamiyey in khilaafka si degdeg ah loo xaliyo. وبهذه المناسبة الفريدة التي يترأس فيها الصومال مجلس الجامعة نقدم شكرا العميق لجمهورية مصر العربية الشقيقة تنعقد هذه الدورة والعالم العربي يواجه بصفة عامة تحديات سياسية واقتصادية واجتماعية جمة مركي لا دسي دولة فدرال كهي صوماليا سندي لابد كون يلبي توانكا وحا أولا تليا النغضي مدحوين حسن شيخ محمود وحانا اللوحي لساري شركي لندن إساقو سيدو كالقا عنكولها وده هذا الذي دولة فدرال كهي جبلان انتا سكدب waxa uu la taliyay sare oo arrimaha siyaasadda ah u noqday ergiga gaarka ee xogeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsanaa iyo midka hadda u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Ambassador Nicholas Kay iyo Michael Keaton, halkaas oo uu ergiga kala shaqeeyay dhismaha dowlad goboleedyada iyo federaalaynta, dib u eegista dastuurka, diyaarinta hannaanka doorashooyinka iyo dejinta siyaasadaha amniga qaranka. Kadib wadatashiyo dheer oo uu qayb ka ahaa Cabdiraxmaan kana dhacay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ayaa lagu dhisay xisbiga wadajir, iyadoo ugu dambeyntiina uu xisbigu go'aansaday in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu noqdo musharaxa xisbiga ee doorashada madaxtinimada Soomaaliya 2016. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa siyaasi aqoon, waaya aragnimo iyo sooyaal siyaasadeed oo soo jireena leh, waa xog ogaal xaaladihii siyaasadeed ee uu dalku soo maray, waa geesi karti iyo dulqaad badan, waa siyaasi dhextaal u ah jiilalka siyaasadeed ee Soomaaliya ku hardamaya, waa siyaasi galaangal u leh xoogga siyaasadeed ee kala aragtida duwan ee ka jira waddanka Soomaaliya. Siyaasadda dadka haddaan laga heshiinin way adag tahay howl kale oo kastoo maamul in la qabto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ku dhashay degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan dabayaaqadii lixdamaadkii. Isla Buuloburde ayuu kaga baxay dugsiga hoose, dhexe iyo sare ka hor inta aanu ku biirin Jaamacadda Caalamiga ee Afrika ee waddanka Suudaan, halkaas oo uu ku qaatay shahaadada sharciga. National University of Malaysia ayuu sidoo kale ka dhammaystay shahaadada labaad ee jaamacadda oo uu ka diyaariyey Law Comparative Federalism.
wuxuu koorsooyin la xiriira qorsheynta, hoggaanka, maamulka, xallinta khilaafaadka, dhismaha nabadda iyo xiriirka istaraatiijiyaadka uu ku sameeyey macadka hoggaanka iyo maamulka ee London. Ka hor inta aanu siyaasadda ku biirin, Cabdiraxmaan waxa uu madax ka noqday Hay'atul Culya oo uu kaga shaqeeyey arrimaha samafalka, isagoo intaa kadibna u dhaqaaqay arrimaha siyaasadda. Waxa uuna ka mid ahaa asaasayaashii Somali Consent Group iyo Somali Diaspora Conference. Waxa uu madax ka soo noqday xarunta saddexaad ee Islaamiga ah ee ugu weyn dalka Ingiriiska ee North London Islamic Centre. Waxa uu soo ahaa tifitiraha mareegta Goobjoog iyo majaladda Hiiraal, isagoo 10 sano ee lasoo dhaafay xubin joogto ah ka ahaa xarunta daraasaadka xiriirka dawliga ah ee Chatham House. Waxyaabaha taariikhda galay ee Cabdiraxmaan lagu xusuusto waxaa ka mid a gacantii uu ka geystay shirkii dib u heshiisiinta ee dowladdii kumeelgaarka ahayd iyo isbahaysiga dib u xoraynta Soomaaliya ee ka dhacay dalka Jabuuti sannadii 2009, isagoo madax u ahaa wafdigii isbahaysiga wadahadallada u qaabilsanaa, halkaas oo lagu dhisay dowlad midnimo qaran. Kunka tallaabo waxaa la yidhahdaa waxay ka bilaabataa midda ugu horreysa. Waxaan rajaynayaa tii ugu horreysay jidkeedii inaan saarannahay, kunkana aan ku tegi doono. Dadka Soomaaliyeed aad ayay u daaleen, aad ayay u dhibtoodeen, gaar ahaan 2 sano ugu dambeysay. Intaan ka badan dhib ma qaadi karaan. Marka waxaan rajaynaynaa taas inay keeni doonto in ummadda Soomaaliyeed ay gacmaha isqabsato, dal madax bannaan iyo dad walaalo ah iyo dal midan aan heli doono haduu Ilaahay yiraahdo. Baarlamaanka Soomaaliya ayuu xubin ka noqday isla sannadaas. Waxaa dowladdii la dhisay uu ka noqday wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah. Intii uu xilkaasi hayay ayuu gacan weyn ku lahaa guulo diblomaasiyadeed oo Soomaaliya u soo hoyday, isagoo markii ugu horreysay muddo 20 sano ah shirgudoomiye ka noqday shirkii wasiirada arrimaha dibadda Jaamacadda Carabta ee ka dhacay dalka Masar. Cabdiraxmaan waxa uu madax u noqday guddi Jaamacadda Carabta ee u saartay xalinta khilaaf ka dhex jiray waddamada Suuriya iyo Ciraaq, isagoo hoggaamiyey in khilaafka si degdeg ah loo xaliyo. وبهذه المناسبة الفريدة التي تتراس فيها الصومال مجلس الجامعة نقدم شكرنا العميق لجمهورية مصر العربية الشقيقة تنعقد هذه الدورة والعالم العربي يواجه بصفة عامة تحديات سياسية واقتصادية واجتماعية جمة. markii la dhisay dowladda federaalka ee Soomaaliya sannadii 2012, waxa uu la taliye u noqday madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud, waxaana loo xil saaray shirkii London, isagoo sidoo kale gacan ku lahaa wadahadalladii dowladda federaalka ee Jubbaland. Intaas kadib waxa uu la taliye sare oo arrimaha siyaasadda ah u noqday ergeyga gaarka ee xogeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsanaa iyo midka hadda u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador Nicholas Kay iyo Michael Keaton, halkaas oo uu ergeyga kala shaqeeyey dhismaha dowlad goboleedyada iyo federaalaynta, dib u eegista dastuurka, diyaarinta hannaanka doorashooyinka iyo dejinta siyaasadaha amniga qaranka. Kadib wadatashiyo dheer oo uu qayb ka ahaa Cabdiraxmaan kana dhacay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ayaa lagu dhisay xisbiga Wadajir, iyadoo ugu dambeyntiina uu xisbigu go'aansaday in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu noqdo musharaxa xisbiga ee doorashada madaxtinimada Soomaaliya 2016. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa siyaasi aqoon, waaya aragnimo iyo sooyaal siyaasadeed oo soo jireena leh, waa xog ogaal xaaladihii siyaasadeed ee uu dalku soo maray, waa geesi karti iyo dulqaad badan, waa siyaasi dhextaal u ah jiilalka siyaasadeed ee Soomaaliya ku hardamaya, waa siyaasi galaangal u leh xoogga siyaasadeed ee kala aragtida duwan ee ka jira waddanka Soomaaliya. siyaasadda dadka haddaan laga heshiinin way adag tahay howl kale oo kastoo maamul in la qabto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ku dhashay degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan dabayaaqadii lixdamaadkii. Isla Buuloburde ayuu kaga baxay dugsiga hoose, dhexe iyo sare ka hor inta aanu ku biirin Jaamacadda Caalamiga ee Afrika ee waddanka Suudaan, halkaas oo uu ku qaatay shahaadada sharciga. National University of Malaysia ayuu sidoo kale ka dhammaystay shahaadada labaad ee jaamacadda oo ka diyaariyey Law Comparative Federalism. Wuxuu koorsooyin la xiriira qorsheynta, hoggaanka, maamulka, xallinta khilaafaadka, dhismaha nabadda iyo xiriirka istaraatiijiyaadka uu ku sameeyey macadka hoggaanka iyo maamulka ee London. Ka hor inta aanu siyaasadda ku biirin, Cabdiraxmaan waxa uu madax ka noqday Hay'atul Culya oo uu kaga shaqeeyey arrimaha samafalka, isagoo intaa kadibna u dhaqaaqay arrimaha siyaasadda. Waxa uuna ka mid ahaa asaasayaashii Somali Consent Group iyo Somali Diaspora Conference.
waxa uu madax ka soo noqday xarunta saddexaad ee islaamiga ah ee ugu weyn dalka Ingiriiska ee North London Islamic Center. Waxa uu soo ahaa tiftiraha mareegta goobjoog iyo majaladda Hiiraal, isagoo 10 sano ee la soo dhaafay xubin joogto ah ka ahaa xarunta daraasaadka xiriirka dawliga ah ee Chatham House. waxyaabaha taariikhda galay ee Cabdiraxmaan lagu xusuusto waxaa ka mid a gacantii uu ka geystay shirkii dib u heshiisiinta ee dowladdii kumeelgaarka ahayd iyo isbahaysiga dib u xoraynta Soomaaliya ee ka dhacay dalka Jabuuti sannadii 2009, isagoo madax u ahaa wafdigii isbahaysiga wadahadallada u qaabilsanaa, halkaas oo lagu dhisay dowlad midnimo qaran. Kunka tallaabo waxaa la yidhahdaa waxay ka bilaabataa midda ugu horeysa. Waxaan rajaynayaa tii ugu horreysay jidkeedii inaan saarannahay, kunkana aan ku tegi doono. Dadka Soomaaliyeed aad ayay u daaleen, aad ayay u dhibtoodeen, gaar ahaan 2 ugu dambeysay. Intaan ka badan dhib ma qaadi karaan. Marka waxaan rajaynaynaa taas inay keeni doonto in ummadda Soomaaliyeed ay gacmaha isqabsato, dal madax bannaan iyo dad walaalo ah iyo dal midan aan heli doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Baarlamaanka Soomaaliya ayuu xubin ka noqday isla sannadaas, waxaa dowladdii la dhisay uu ka noqday wasiirka qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga ah. intii uu xilkaasi hayay ayuu gacan weyn ku lahaa guulo diblomaasiyadeed oo Soomaaliya u soo hoyday, isagoo markii ugu horreysay muddo 20 ah shirgudoomiye ka noqday shirkii wasiirada arrimaha dibadda Jaamacadda Carabta ee ka dhacay dalka Masar. Cabdiraxmaan waxa uu madax u noqday guddi Jaamacadda Carabta ee u saartay xalinta khilaaf ka dhex jiray waddamada Suuriya iyo Ciraaq, isagoo hoggaamiyey in khilaafka si degdeg ah loo xaliyo. وبهذه المناسبة الفريدة التي تتراس فيها الصومال مجلس الجامعة نقدم شكرا العميق لجمهورية مصر العربية الشقيقة تناقض هذه الدورة والعالم العربي يواجه بصفة عامة تحديات سياسية واقتصادية واجتماعية جمة. markii la dhisay dowladda federaalka ee Soomaaliya sannadii 2012, waxa uu la taliyay u noqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana loo xil saaray shirkii London, isagoo sidoo kale gacan ku lahaa wadahadalladii dowladda federaalka ee Jubbaland. intaas kadib waxa uu la taliyay sare oo arrimaha siyaasadda ah u noqday ergiga gaarka ee xogayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsanaa iyo midka hadda u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador Nicholas Kay iyo Michael Keaton, halkaas oo uu ergiga kala shaqeeyay dhismaha dowlad goboleedyada iyo federaalaynta, dib u eegista dastuurka, diyaarinta hannaanka doorashooyinka, iyo dejinta siyaasadaha amniga qaranka. kadib wadatashiyo dheer oo uu qayb ka ahaa Cabdiraxmaan kana dhacay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ayaa lagu dhisay xisbiga Wadajir, iyadoo ugu dambeyntiina uu xisbigu go'aansaday in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu noqdo musharaxa xisbiga ee doorashada madaxtinimada Soomaaliya 2016. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa siyaasi aqoon, waaya aragnimo iyo sooyaal siyaasadeed oo soo jireena leh, waa xog ogaal xaaladihii siyaasadeed ee uu dalku soo maray, waa geesi karti iyo dulqaad badan, waa siyaasi dhextaal u ah jiilalka siyaasadeed ee Soomaaliya ku hardamaya, waa siyaasi galaangal u leh xoogga siyaasadeed ee kala aragtida duwan ee ka jira waddanka Soomaaliya.